gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta kormeer ku sameeyay dib u dhiska ka socda xafiisyada xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar taas oo ay qayb ka tahay qorshaha maamulka gobolka banaadir ee dib u dhiska xarumaha danta guud ee loogu adeego bulshada ku nool gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxaa kormeerka ku helinayay gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka banaadir mukhtaar cabdi aadan ariel tv